gudiga joogtada golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta u yeeray radulzaar xamse cabdi bare iyagoo kala hadlay arrimo la xiriira la xisaabtanka xukuumadda oo hore lagu eedeeyey inay ka jiraan gaabis badan iyo arrimo musuqmaasuqa la xiriira kulanka guddiga uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan madoobe ayaa radulzaaraha lagu weydiiyey howlaha xukuumaddiisa iyo waxyaabaha ay ka gaabisay sidoo kale waxaa lagu cadeeyey in baarlamaanka uu bilaabayo la xisaabtan iyo in mid mid loogu yareeyo wasaaradaha iyo heshiisyada ay galaan dabcan tallaabada uu baarlamaanku qaaday waa mid ka mid a waajibaadyadiisa shaqo iyo howlaha laga rabay balse muddo sanad ah ayay ka jiifeen qoraal lagu daawacay bogga xukuumadda ayaa lagu yiri ra-iisul wasaare xamse ayaa ku bogaadiyey baarlamaanka ansixinta shuruucda muhiimku ah dalka gaar ahaan arrimaha diin cafinta iyo amniga dalka iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga wuxuuna ka codsaday in ay meel mariyaan shuruucda weli horyaalla iyo kuwa la horkeeni doono ee dalka muhiimku ah xukuumadda dan qaran ayuu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu inay diyaar u tahay korjoogteynta iyo xisaabtan maadaama hadafkeenu uu yahay buu yiri dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqa gunaanadka qoraalka ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey guddiga joogtada wadashaqeyntooda dhow ayaa hoosta ka xariiqay in heshiis walba oo siyaasadeed oo ay gaaraan golaha watashi qaran la keeni doono golaha shacabka si waafaqsan dastuurka iyo xorashaadka golaha maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha lixaad sanadan 2023-ka waxaa noo bilowday kulan aan caadi ahayn oo guddiga joogtadii ay la kulmayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya kulankan ayaa wuxuu ku saabsanaa saad ogtihiinba kalfadhigan saddexaad ee baarlamaanku wuxuu ku saabsan yahay ka shaqaynta arrimo muhiima arrimahaas ugu horeeyo wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kaleeto korjoogteynta iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo golaha shacabku ay ku matalayaan shacabka soomaaliyeed oo ah in warbixin badan uu ka helo goluhu xukuumadda waayo waxyaala badan waxaa loo baahan yahay in si wada jira loo gaadhsiiyo meelaha ay marayaan shacabka waxaana ugu muhiimsanaa arrimahaas in laga dhagaysto xukuumadda ee golaheeda wasiirada warbixinno ku saabsan hadday ahaan lahayd arrimaha quseeya la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta ee ay xukuumaddan horumarka badan ka samaysay iyo hadday ahaan lahayd arrimaha sare u qaadista dhaqaalaha iyo nolosha ee shicibka iyo hadday ay noqon lahayd heshiisyada caalamiga ee ay dowladda federaalku la gelayso dunida inteeda kaleeto oo ay wakiil uga tahay xukuumadda in arrimahaas oo dhan ay guddigu u soo jeediyeen ra-iisul wasaaraha inay warbixinada noocaas u diyaar garoobaan wasiirada xukuumaddu kolba wasiirkii muhiim u noqda inuu yimaado golaha ee lagala hadlayo waxyaalahaas quseeya Soomaaliya iyada oo runtii ra-iisul wasaaruhu waqti badan uu guddiga joogtada la qaatay su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa wada shaqaynta xafiisyada hay-adaha xukuumadda iyo baarlamaanka wada shaqaynta saan ognahay waxaa la hakiyey ciidamadii qoryaha waaweyntay iyo ciidamadii la socday istaafyadii tirada badnaa ay dadku wateen maadaama la hakiyey ayaa waxaa laga wada hadlay xildhibaanadu qaabka ay ula macaamilayaan hay-adaha amniga iyo waxyaalaha kaga soo kordha sidii ay si ku habboon uga gudan lahaayeen waajibaadkooda dhammaan su-aalihii la weydiiyey ra-iisul wasaaruhu iyo warbixintii isaga laga rabayba si aada qurux badan ayuu guddiga ugaga jawaabay waxaana laysla gartay kolba sida ay noqotay ugu habboonaato wasiirada laga rabo warbixinada inay soo gaadhsiiyaan golaha in loo soo gudbiyo xukuumadda inay xukuumaddu soo gudbiso codsiga uga taga guddiyada ay qusayso ama baarlamaanka si guud intaba inuu kula dardaarmo ra-iisul wasaaruhu wasiirada inay dowrka ugu habboon ee la shaqaynta warbixinada muhiimka u ah iyo wixii laga qabo wasiirka kolkaa isagu shaqada ku jirta nooc kasta oo ay noqdeen su-aalaha la weydiinhayo
inuu diyaar u noqdo waqtiga ku haboon ee runtii golaha iyo gudoonku wuxuu u mahadceliyay ra'iisul wasaaraha oo aan hore loogu sii sheegin kulanka maanta laakiin xalay inuu ra'iisul wasaaraha u sheegay gudoomiyaha golaha shacabku inuu la kulmo gudiga joogtada ra'iisul wasaaraha runtii taa ku amaanaa oo waqtigii loo qabtay hore ka yimid su'aalihii la weydiiyay iyadoo xildhibaanada gudiga joogtay su'aalo badan ay weydiiyeen su'aalahaas oo la xiriiray in wax laga weydiiyo xaaladaha waddanku marayo iyo arrimaha la dagaalanka argagixisadu ee guulaha laga gaadhay iyo meelaha ay marayaan iyo waxa la filayo mustaqbalka in lagu soo afjaro la dagaalanka khawaarijta runtii isaguna si daah furan oo ay raalli ka hayeen gudigu ayuu uga hadlay arrimahaas guddiguna waxay sheegeen la xisaabtanka ama is-xogwaraysiga laga rabo xukuumaddu inuu noqdo uun mid lagu dardargelinhayo kaalimaha kaga aadan golaha shacabka iyadan ognahay kalfadhigii kan ka horreeyey in guddiyada joogtada iyo golahuba ay ku mashquulsanaayeen shuruuc aada iyo aad horutabin ugu lahayd waddanka oo ay ku xidhnaayeen arrimaha daynacafinta arrimaha sukuuratiga oo kolkaa gacanta lagula jiray laakiin ay noqon doonto kalfadhigan saddexaad in su'aaluhu ay ka bedelaadaan kuwaas oo ay la xidhiidhaan arrimaha dastuurka iyo arrimaha wax ka ogaanshaha marxaladaha ay marayso horumarka iyo barnaamijyada laga gaadhayo dhinaca tallaabaqaadka shicibka dhankiisa loo qaaday ogeysiis ma ogtahay macaamiil in shirkadda isgaarsiinta somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka hami oo hel waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata shirkadda isgaarsiinta somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iphone 14 pro max ama samsung s23 ultra iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka hami oo hel kow waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta somtel labo macaamiil waxaad tartan kugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal saddex ku shuba idahab xidig 141 ama idahab reseller xidig 341 barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20 May 2023 macaamiil balantiin waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta somtel ku bixinayso barnaamijka hami oo hel macaamiil tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iphone 14 pro max ama samsung s23 ultra hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato